dagaal beeleed u dhexeeyey beelo walaalo ah wada dega ayaa saaka mar kale dib ugu qarxay deegaanada saxmeygaag iyo sangajab iyo kuwaasoo dhaca xuduudda gobollada Nugaal iyo Sool. Khasaare dhimasho iyo mid dhaawac oo labada dhinac ah ayaa jira, mana jirto cid weli kala dhex gashay dagaalka weerarnimadii hore bilowday. Marka laga yimaado baaqyo nabadeed oo laga dirayo arrinkan, madaxda isimada dhaqanka iyo waxgaradka bulshada ayaa iyagu si isdaba jooga baaq nabadeed ugu diraya beelaha walaalaha ah ee dagaalku ku dhex marayo. Dhulkan bannaanka ah ee nafaca ka soo baxa uusan goyn wiilka ku dhimanaya xabadda sida aan kafiirsiga lahayn laysku wadaarsanayo. Waa kaa dhimay oo kugu dhimay colaad aan waqtigeeda imaan. Islaan Ciise Islaan Maxamed waxa uu ku baaqayaa nabad waarta iyo in xabadda shuruud la'aan lagu joojiyo. Colaadda ka soo cusboonaatay saxmeygaag dagaalka ka jira ilaaha koomkaas mulkigiisu yahay idankiisa leh, baan waxaan ka baryayaa inuu colaadaas naga joojiyo. Waxaan baaq u dirayaa dadka arrintaa wada mid adinku wada iyo mid afka wada iyo mid aqoolka wadaba. Waxaan leeyahay caafimaadku waa wax Ilaahay ku siiyo, coodku waa wax Ilaahay ku siiyo, caqligu waa wax Ilaahay ku siiyo. Wax kasta oo Ilaahay ku siiyo wuxuu Ilaahay kaa mudan yahay inaad ugu shukridid, ugu xamdidid. Ehelka kale iyo Islaamka kale naad ku nabadgelisi ma ahan intaa markii Ilaahay idiin galo inaad Ilaahna abaal uga dhigtaaniin, inaad intii uu idin siiyey oo wanaagsanayd aad ku takaburtaan dadka dagaalka wada oo eheliyadda ah. Anigoo ku hadlaya inta ay dhibayso arrinta halkaa ka jirta, islaamtinimo u dhibayso, eheliyad ahaan u dhimayso, waxgaradnimo ahaan u dhibayso, anoo hadalkoodi ku hadlaya in la joojiyo dagaalka. Colaad wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Ha, waa runtii, wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Axmed Cilmi Cismaan Karaash, ku-xigeenka madaxweynaha Puntland, waxa uu fariin ahaan u dirayaa wanaagga ay nabadgelyadu leedahay. Dirirta ku dhex martay waxaan ugu baaqaynaa nabadgelyo. Waa dad walaal ah wixii dhintay, waa u tacseenina wixii dhaawacana. Waxaan leenahay Ilaahay ha u boogadhayo. Waxaan ugu baaqaynaa in la joojiyo colaadaas. Waa dad walaala ah, ceel iyo cusbo wadaaga, xigta ah, isu seediya, ilmaabtiya, ilmaadeer, ilmaabtiya, ilmaadeera, wax walba isu ah, isu abtiya. Marka waxaan ku baaqaynaa in la joojiyo. Waxaanu kale ugu baaqaynaa isimada iyo culimada iyo waxgaradka iyo waayeelka reer Puntland inay hawsha iyada ah u kacaan oo wax ka qabtaan. Dowladduna haddii alla yidhi wax allaala wixii kaga beegan oo iyadaan waxba kala hadhayn, awooddeeda bay saaraysaa. Soo ma ahan inay qaataan wiilasha qoryahaas la horfadhiya. Inaad qiimaysaan qowlka aan ku hadlay, inaad qiimaysaan qaniga idin abuurtay oo idin daawanay, inaad qiimaysaan islaamtinimadu waxay tahay, inaad qiimaysaan waxa aad isu tihiin, inaad qiimaysaaniin inaydaan saa ku kala tegin. Waxaan leeyahay baaqaygu ku saabsan yahay xabadda joojiya, xal u beddela baan idin leeyahay. Dagaalkan wuxuu salka ku hayaa dhul daaqsimeed labada dhinac, midba midka kale ku eedeeyay magaalayntiisa. Tiro ka dhowr jeer ayuuna soo noqnoqday. Waxaa xusid mudan in Puntland oo ciidamo geysay aysan ku guuleysan in ay kala dhex gasho dirirtan sokeeye si loo baajiyo dhiigga walaalaha ee ku daadanaya halkaasi. Xalidhiga Jubbaland TV, Garow.